أنت أنا أي وكيلة سواشي. إذا قال كافر ديري برير بلع كدهون سادر ولي يبرير وح كمال دوران كمبنا ويتيسن وحضر عيقوسين من يرد وحا كدهون سان عض انت هالكا جوبتا باهي كار لاذا هاي مركز عض كهشان مانتا بري طولة مركز تبولي ستان دمان من يرد الباب هذا كسر حرد دوتان أنا كايضة أوركا رجيو ما دام ما قعدوا رجيو أو رجيو تسد اللي يرضى أنا كاسي كم حاجة قاعدة ما رحنا ما أنت شوكتا ده واحد نوش يعني أنا أوياليهن مرك أرضي دخل تبيني سواء ما قويها كتيرة إمكا واحد كوي له ذان سقو ماستر أما دكري قادنا يوصل تشير كرو دافعي دومية كستا وحسين دوناشن دقيقة أو كغسو كوكو دونا تاخلوليت كيسا يسيدو كلا وشيدة دور كو أساسي كدوميها سيو كلا هريان حمقان أو ألكن تغيدي قدام بيجي بلانتي ونلا قلي إنه كسو قيب قلي برامش كنا ومركي هرا شيء محمد حاش عبدي كدوميها أو سياسات كا كدوميه بلانتي كبحة أنجو عوا وحبو الله ما هاد دونا وان شيء دونا gudoomiyaha horsiyaasadeedka ka balantigu nala galay oo ka baxay naamuu iman ee sida loo ogaado shacabka Soomaaliland gudoomiyaha horsiyaasadeedka Rajo Cabdullaahi Dahab ayaa u yiri doona soo dhaw gudoomiye runtii Ilaahay baa mahad leh madashan quruxda badan ee fadhiga wanaagsan ee nabada iyo wanaaga ee ku haysana in siiyay isaga mahad leh mahad koowaad ما هذا اللباد وح ما هذا شعب جن قيمة هبطن رنتي ديفون قلب جفران دلني يرضى وبطن بقول كي بتطبات نمس ديت دلني يرضى آه دل كود يدد كود أسود شيء ده والربع إن أجدان حبناها لك على الدوران أيوة حسبي هذا لك على الدوران أيوة برنامج سياسي ديت كود سدوية أدوم هاتين وحا مهدس الدحال له صهان تي في ورنتي ساقو مدشان حوق إيا حولوكو بحيي وعاوي نوسور تقليي إنين هالكن سقونا بعض آد بو مازنتين انتا كدب مقعي هو عبد الله أحمد محمد وركان مثلا ريتشا اللي إرادة ريتشو نلوشو هدان مقع فصيرو نلوشو هدي ريتشو ويدو ويودا ما توقتي halka ugu dambeysa ama cabirka ugu dambeeya ee qof nolol ugu suurtoodo waa intay rajo jirto aan walaalaha iga horeeyay intay sheegayeen oo dhan way jirtaa baahidaasi waxaana keentay duruufo in haysta keen duruufaha maanta markaad qiyaasto waxaad arkaysaa shacabigeeni in rajadu ku soo yaraanayso maalinba maalinta ka dambeysa si markaa شعب قال لوجو أبورو رجو إسشعيل ولال تنمو إسكورهين وحن الدورني مجع النلاشة صار نولين يدب صار نولين يرجو وقضب قضب كلامات علم بانولين هاي هنا كبرت علمان تكلوا نتشعلنا هاي وحد أحد كذا رجو عسان يعدان أيك كوبين لبدا مدب أنصيني وحن كوسيني أدرو جيبنا إسكا كالا يوم مقع عنا بحي صور كانا قادو كا كالانا ييل ما هي معنى يو درس يو دوت يو باريطان يو إن بادن با اللووذي عنا كاسين وحو كسو بحي إنو دين عنا عدان كي هاي دين عنا عسان كي هاي لحدن إيه رجا كاقا قرانتا هاي ومعنى هيدو يهاي أرور كان وحا أتاقن يهاي إلا لنتا قران مدى سومرنا marka in calanka sababtan u dooranay taa weeye waxa jirta astaanta rajada jirta in badan waa aragteen waa astaan ka kooban in cadceed soo baxaysa oo 12 madax leh cadceedu waa laga yaabaa urro badan oo cadceed leh inay jiraan laakiin anagu waxaanu urrada kale kaga duwanahay oo inaad hoosta ka xariiqdaan aanu doorinaa 12 ka madax aanu cadceedu sameynay tobanna lagama dhigi karo 12 lagama dhigi karo micnaheedu waxa weeye 12 arrin oo aanu aaminsanahay dalkan in laga qabto
أي كفر ديان هو أسي ترجميان أستانتونا تازي ترجميس وحا كو يمي برغرام كا إساقا أه أستانتو إكا حدش وحا كو قالسان ولا ليال إنه إنو مانتو أغانا إنو باهن هاي إنو هرانو أغين حدانا إنو باهن إنو سيح سبوني سنو أتكينو وحال قدب وإسو كان كياني إسو كان هيا دور شوين كان إيو الرمحان ودونا إنو ديغانا وحاوية وقارن نمدى جمهورية سومال ناوي قدب كوبو هرانيا مركا وحورانا يا أتكينتا قارن نمدى جمهورية سومال لان يلا دقالان كا قبيالتا وقدب كوبوات وآيو وحن أغنى هاي لابدا قدب قدب كاسكا كوبيني هاي من دو حاوية وحانون كا خطرتا اه إمانت إنو وحال استبادن dalkeenii dadkeenii inaannu ka qabanno inuu baahanahay weeye ka kalena waxa weeye waa dawadi weey waxa la yiraahdaa duqsigu laba baal buu leeyahay mid caafimaad buu ku sidaa midna dow xanuun buu ku sidaa xadiiskii rasuulku sallallahu alayhi wasallam calay waa xusuusatan haduu kaaga dhaco shay duqsi waa inaad libdhisaa xadiiska oranaya xikmadda ka dambeysa waxa weeye wixii uu garabkan ku siday dhibaatada ah garabka kale ayaa sida oo nafciya waxaan u baahanahay inaynu daraaseyno dadkeena maxaa haysta dadkeena waxa haysta qabyaalad iyo kala qoqob waxaas oo dhan thank you aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waxaan u dhiibi doonaa Ibrahim Mahdi Buba gudoomiyaha urur siyaasadeedka tala wadaag shudug gudoomiye bismillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Sahan TV oo barnaamijkan inoo qaban qaabiyay inoo suurtageliyay inaan waxa halka ku kulanno akhyaarta kala duwan ee qiimaha badan ee halkan isugu timidna aad iyo aad baan u salaamayaa dhamaantood anigoo doonaya inaan shanta minute ee la siiyay ka faa'iideysto ujeedka la siiyay inaan aan u sii fiican leeyahay sharaxo ma aha waxa la siiyay political programkii ururkan inaan in yar idin faasiyo midiyo laba intaan idinka gaarsiin karaan idin sheegayaa horta waxaa ka helaysaan isagoo qoran oo dhameystiran website-ka ururku leeyahay oo www.talwadaag.org ah qofkii u baahan halkaas uu kala bixi karaa ama uu ku arki karaa haddaan ka gudbo magaca talwadaag se ka muuqataa waxa uu sheegayaa wax la wada leeyahay waxaanu ka wada warhaynaa oo ka dharagsanahay haddaan yara iftiimiyo halka in asxaabteennii hore ama saddexdeennii xisbi qaranee hore ee dalkan muddada dheer soo daadahinay ay noqdeen asxaab ashkhaas yeelatay ama reer yeesheen oo aan qarankii anfacayni waxaan ka warhaynaa xeerarkeenna iyo shuruucdu siday dhigayaan inaan la ogolayn urur ama xisbi ku dhaqma qabyaalad reernimo iyo wax la mid ah waxay u xubsibteen dhammaantoodba wax la wada leeyahay intay ka tageen wax cil gaar leedahay duruufaha jira annagoo ka duulayna ayuu magacani ka yimid ururkana ku aasaasmay oo lagu sameeyey haddaan ka sii gudbo halkaa waxa aynu ka warhaynaa in maanta qabyaaladdu ay nala marayso halkii ugu liidatay ama ugu xumay qorshe siyaasadeedka ururka waxa kow ka ah ama ka mid ah inuu tirtiro uu suuliyo qabyaaladda siduu u suulinayaaba haddaba isweydiintutay waxaynu ka wada warhaynaa maanta bulshada reer Soomaaliland 158 inay 30 jir iyo wax ka yar yihiin waxaan aaminsanahay idinkuna ay qiraysaan haddii la weydiiyo da'da maanta joogta ee 30 jir iyo wax ka yar caaqilkaagu waa kuma inaan u garanayn magaciisa 150 dadkeena dhalinyarada hase yeeshee habeenba habeenkii ka dambaysa ee xisbiyadeennii hore ay la kulmaan uu baraan oo ay ku barbaariyaan qabyaaladii iyo qolonimadii iyo waxaan qaranka dantiisa ahayn annagoo taa ka duulaynaa waxaan ugu talagalay in qabyaaladda uu noqoto qorshaha iyaga koowaad in la tirtiro oo laga saaro isla markaana ay noqoto tala wadaag wax la wada leeyahay oon cid gaar lahayn qolo gaar lahayn degmo gaar lahayn gobol gaar lahayn reer gaar lahayn shaqsi gaarna lahayn waxaan noo qorshaysan haddaad arki jirteen ama aynu hore u naqaanay sidii aynu ku naqaanay xisbiyadeennii hore ee jiri jiray in ashkhaasi yeelatay waxa noo qorshaysan inuu noqdo kani kii ummadda mideynaya dhalinyarada khaasatan dhalinyarada gobol iyo bari iyo galbeedba kii mideynaya isu keenaya ay wada lahaanayeen inuu noqdo waxaa haddaan intaa kaa kaga gudbo qabyaaladda
aynu ognahay maanta de halka leena la marayo in reeraha qaar kood yiraahdaan anaga kursi nolo ma ogolaba which is fake wax been ay tahay oo aan jirin haba yaraatay waa ilmada yahaaskin oran kara waa oran kara waxa waxba ka jirin mas'uul ama siyaasi buluubta bulshadiisa kala duwan kasban kar waayay ayaa ku meereysta reerna dabada geliya anagu taasa laga mamnuuca in ku dhaqanka reernimadu dibadda ay ka tahay waxaan uga sii gudbayaa halkan sidaan la wada socono madaxda maanta joogta de waxay noo sheegeen inay awowyaal yihiin marka ardaydu qalin jabinayso ama aqoonyahanka jira iminka waxay ku yidhaahdaan isagoo master ama degree qaadanayo soddon jir kor u dhaafay madaxda berribaad ururkan qorshe siyaasadeedkiisu waxa weeye ma tihid madaxdii berri ee waxaa tahay madaxdii maanta madaxda maanta ayaa tahay kaalay adigu miiska soo fadhiiso aayahaaga ka tali oday sideeta jiri aayahaaga inuu ka taliyo ururkani ma ogola wuxuu ogol yahay inuu adiga aan lagu dhiibo taladaada ood aayahaaga ka tashato waayo dunida maanta aynu joogno lodkiina ka taliya soddon jir aqoonyahana oo idinla mid ah oo idinla cilmiya bale aa idinku ka karti badantiin ayaa ka taliya idinkaa laydinku soo wareejinaya haddii aa isu taqaaneen adigoo gar weyn oo soddon jiriya ka badan laxooxda inaad islaantii ku dhashay oo odaygii weli ku siinayaan waxaa ururkani kuu samaynaya kuu saamaxaya oo kuu fulinaya inaad adigu timaado miiska talada dalka aad iyo aad umaasanta aad buu maadsan yahay gudoomiyaha horo siyaasadeedka tala wadaag oo ku sii socon doonaa waxaan u yeeri doonaa rooda cabdi muuse gudoomiyaha horo siyaasadeed toogaal gobolka saaxil waxaan ku hanan qaaday gobolka maroojeel waxaan ahay gudoomiyaha horo siyaasadeed toogaal sababtaa ogaal waa saasay waxaan ogaanay loo baahday waqtigan inay generationka dhallinyarada xuduudda qaranku lahaadaan door siyaasiya oo dhab ah oo ay ku hogaaminayaan dalkooda sababtoo ah raggii dalka dhisay halkanina keenay dowladnimada guriyey halqanka ka qayb galay soddon jir ayay u badnaayeen waxaan jecelayna halka ka horyeego gudoomiyaha mujaahidka cabdulaahi darawal waa araggii halkan mujaahid waxaan ka mid ahay cududda aa beerteen ee xooggiinna iyo tacabkiinnu ku jiro ee jecel dalka halkan soo dhigteen inay halkaa ka qaadaan waa idinla tartamaynaa tacabkiinnii oo xoog ku dihin yahay inuu hirgalo hoggaanka u qabanno ayaan u taaganahay waxaan intaa ku darayaa urur siyaasadeedka ogaal wuxuu doonayaa haweenka haweenkeenna oo ah lafdhabarta dhaqaale lafdhabartii halgan lafdhabarta ummadeed lafdhabarta dowladnimo lafdhabarta ummadda reer Soomaaliland inay door siyaasiyo cad ku yeeshaan dalkooda oo ah kuwa aan ku matalayo siyaasadda shalmadow sido urur siyaasadeedka ogaal wuxuu dhiiri gelinayaa oo aan u taaganahay oo ku tartamayaa in la gaadhay xilligii dhallinyaradu hoggaanka dalka u qaban lahayd ay nasin lahayd saaxaddana ka saari lahayd sideetan jirada majaraha siyaasadda inoo haya oo aan iyagu ina keenaynin ee la rabo inaynu inagu nimaadno ayay ogaal matalaysaa barnaamijka ogaal oonan ka gaadhsiin karin oon bulshada reer Soomaaliland u soo bandhigaya waxa qaybka ah kow ogaal waxay doonaysaa maalgelinta dhallinyarada cududda qaranka hakinta tahriibta dubudhiska dhaqaalaha oo magac ayagu ku suntan yahay maalgelinta lafdhabarta dhaqaale oo ah xoolaha nool oo u baahan in la kobciyo hakinta ajaaniibta tirada badan ee dalkayaga soo gelaya adkaynta xuduudaha waxaan aaminsanahay ajaaniibta faraha badan leh ee ku nool dunida ictiraafka haysata doolarka iyo lacagta adag ay dalkayaga ka saarayaan ma awoodayno waxaanu ka midnay dunida faqriga ah ajaaniibta dalka gelaysa waxay shaqada ku haystaan muwaadinka dowladdiisa la ictiraafsanay inay Soomaalilandarka ajaaniibta dalka soo gelaysa waxay qabanayaan marmarkiibay dhigayaan rinjigiibay marinayaan dharkiibay iibinayaan raashinkiibay iminayaan caruurtayada intii laga biilin lahaabaa dal ictiraaf haysto markuu gaajoodo dunida loogu yabo hortagi karayo ayaa lacagta loo saaraya aniga ilmahaygu
أنا جاي المهاي جاي نك مر مر كل لغة شقية تني دل لغة مي بوهتك كر اعتراف ما هيستو لبده دولار إن دل كوجها كيو قال باو تاجن وحان دونيا هاي ده الشرع جاي دل كان كديسن إيه مجاهدين تي يا علان عستي يا نمان كيرة هود قال لما يجي إنستيوشن كي الشرع جا هاي كات كعضي سلادين تحلايي مجاهدين تحلايي دراول يسا حتى كساري ACID له حير الالنت له محكمة له محي ما انت فليالو يهين محي ما كواس ويشقين يان وكوان هلكم كنمي وقال هادي دورتان هدفك يقولون نحس بقران كيرو هادي دلن يرد قران كيها وينكو كتليان مدحوينها حل وقال بانو وانقران اياه ننك الدلك يقوه قامين اياه حسب قران انهب الكشي يقنينين وحاسو حسب يرقى إلا ترتمي ننك استوصو بحي مدحوين ودوني اللي قد تشين ماي مدحوين اني دون حلايا دا حسب قران كدكتار مدبان سدوني انا ذكو دردارو تدك يقوه هداي دورو ويدان او آن دعو نيجابي مايا مدحو المركة تدك دوبالي حانو يري دورا قدوبيا وابري عمر شعيب صورو waxaanu mahadnaqayaa in barnaamijkan inoo soo diyaariyay San TV banu daad yaad ugu mahadnaqayaa dhalinyarta qiimaha badan leh 180 shacabka kamida ee halkan joogana aad baan ugu mahadnaqayaa tarabuunka macni ciyaartoogan jooga ee u tartamayna runtii aad yaad baan ugu mahadnaqayaa anigu waxaan ahay Umar Shaciib baan ahay Umar Shaciib Maxamed baa la yiraahdaa waxaan ku dhashay buurta gacanlibax meel u dhow reer baadiya waxaan waxbarashadayda ku soo qaatay boardanka cadaaladay dugsiga hoose dhexe dhalinta kaankan markii dambe ku dambeeyay oo isaguna boardana xamar baan tagay oo ah 5 arday isugu maartay bariga loo qaaday baan ahaa scholarship kaashay farsamada gacanta aan wixii ka dambeeyayna jaacadaha iyo waxaan ku bartay wadanka gudhiisa maadaama waqtigu kooban yahay loo baahan yahay shanta minute ee kaliya wax badan maartay lagu gaarsiyo anuu waxaan qabaa barnaamij siyaasadeed inaan laga hadli karin ee laakin kaliya objectiveska amba maartay ujeedada ururka loo aasaasay oo kaliya inaan ka wada hadalno runtii waxa weeyaan ururkan waa beeri waa la socoteen waxba idin kaga qarsoona gudoomiyeyda haday tahay iyo aniga gudoomiye ku xigeenkii haday tahay ya system ku dhisan yahay dhalinyaroy hal qodobo kaliya hadii aad faantaan oo ujeedada ugu muhiimsana ee anigu aan aniga Umar Shaciib ahaan aan aaminsanahay ama ururkaygu baa aaminsan yahay in waddanka wax laga bixi karo hadii kala dhamaanteen aanu khasaare ku gali karno halka qodob hadaynu sinaana caawa aan la iskareeyaa waxaan qabaa in wax badan oo faa'iido aanu tarayo waxa la socotaa dhalinyaroy maanta platformka siyaasadda idaan gali karin inkoo sado jiraa idinkoo dhalinyaraa platformka siyaasadda ma iman kartaan waayo waxa sababteeda iman karin waxa weeye wuxuu noqday platformkii siyaasadu mid ku xiran qabyaalad koow dhaqaale qeyri caadi ah oo dhalinyartu aan ahayn in laba iyo waxa weeyaan dhiigbax aan suuragal ahayn ninka marka aynka tahay maydan faxaysa horda dhalinyaray maydan faxaysa waxaan u baahanahay marka waxa weeyaan horda ururkan waxa soo abuuray oo sameeyay in aqoonyahan loo oran jiray Cabdirsaaq Ibrahim Ataash oo la socotaan oo ka soo jeeday gobolka Sool barnaamijka markii uu sameeyay anigu waxaan qiyaasay marka ururadani runtii ay la furay waxaan qiyaasay in ururkaasi uu yahay ninkaasi uu yahay nin aqoonyahan oo fiican oo saaxiibnaan u ahayn dadna waan wada fadhiisanay lix bilood baa xaqiiqa ah inaanu ka wada hadlaynay warba dhil laga baxo reer reerkan iyo qudhunkan iyo qabyaaladano aynu sameyno wax lagu wada dhan yahay oo maartay mataladii shacabka oo dhan leh oo xisbiga gudihiisu aanu noqon laba reer oo isku guuro laba reer oo kolba meel ku shira ee uu noqdo urur gudihiisu dimuqraadiya tahay oo dhalinyarta platformka ay soo gasho haddii aad la socotaan qayb baa ka timaan filayaa dhalinyarta halkan joogta aqoonyahankii barnaamij siyaasadeedkayga halkan Mansoor iyo maxaa la dhahay ii sheegeen hudheelkan kale isagana maxaa la dhahay Suldaan ayay saddex bilood doon fadhiyay sidii loo maskaxda loo tuujin lahaa brainstorming loo sameyn lahaa waddanka wixii dhaqaya loo sameyn lahaa haddii aynaan taas samaynin oo dhalinyartu aanay qayb ka noqonin oo qabyaaladan aydan ka bixinin walaa inaanay Soomaaliland sii soconaysa aanay jiraynin haddii aad u haysataan maanta wax laga yaabaa xisbiyada uu waaweyn aragteen
هذه ما أنت واحد لك الدورني أبو واحد لك اللي بدله بلو في رسالين كا واحد لقيا بين لبر إنه نكون رياروكم يا رستم ما أنت إنتوا ألان كبر حق الدومي هو ذي إنت هذا ياشي سويت دنا برنا برعتها كان دنا إنه عاب عشان نو كاتين نقطهم نال يوري بلاد فهم نو عالجو قاري مايو وقت جاي يقول يرد رادد واحد دوني يا برامج سياسات كي يقول رنتي وبرامج بلادنا وعاد لو سمي نكي قدومي ها إما كبو مغني ها ووكيد ده كبر حيس أحدا وحيد عينه وجايدينه قبل كيس صار وحيك دعاية وجايدين إلا ما نشكرين كروي لا جب غصن كروي إنه نبت قليه بالكاسة هذا سببتنا سببتنا وجايدين أيو نكاس كم مغني هاي لا يا من رنتي ماله إنتي كلا أورك يا وجايدين سيدوا أورك يقصقصي هايستا ما يدان مغلول كوابريو كل هذا يا ما بيل مريا إما كنا واحد نسمعين أي جودي سواق يميسا والردا أو سويس سو مرت سويس كرين كريسا سو أكتبل يا صورة قالوا حلا لا قالي كريا يا لا لم يدوب كريا وقدما يندو واحد كسوق بجبين وقت قدر وراوي كفى هذا استو تشارلز كيد كده هذا دو مسيح هاي قدوبيها ورسياسات كوابري عمر شعيب بروفيسور أحمد إسماعيل سمتر هيا قصوا دوين دونا قدوبيها ورسياسات كلا الشرف كله ميزكن صوفر ده ورضا ما دحذكا أنا كشرف وين بيجيتها هي إن ميزكن لو دهجو أنتي نهالكن عاوز كوجتي من وان السلام يا وان المهسنتين أنا ويدين معنين ما يقرر كهلا وحويه ورانو معنين تاوان أذكرنا إسلام وحوي لا ياي يهلا عوحة كذب بيا أنكد أفو يروب aya ka dambeeya laakiin waxaan caawad doonayaa inaan idin sheego anaga laba hadaf ayaa saldig oo ah hilaac dalashadiis wadaysana wixii anu public policy wixii wadanku uu ku dhismayeen wadno labadaas ayaan ka dab qaadanayna koow waxa weeyi laba iyo soddon ka sanadood ee Soomaaliland ay jirtay wax badan baa la qabtay هو ناكسن مجامع عدل لديسها النقطة تستور لديسها النقطة محكمة لديسها النقطة نقالة لديسها النقطة ودوين لديسها النقطة وحبا بين الدسن وحاس بدن إيه لديسين لبي إيه صدن سندود وحي أبعينيه إنكار لغا قبطو أول إلاليو وني دحالي سن وني بابين تاسوا نمبر ون إشيو أنك حقيق sida loo ilaaliyo kaydka lagu soo tabacay ee lagu soo dadaalay ee dadkeena qaarkeen ay ku dhinteen ay qaxooti u noqdeen in la ilaaliyo wa hantida wadanka qodobka labaad ee base-ka oo ah ilaa waxa weeyi in aanu keenno fikrad aan hore loo arag oo ballaaran oo khaanada badan leh oo ujeedadeeduna ay tahay wax badan wadankan in laga bedelo wax badan fundamental change wadankan in lagu sameeyo hadeenu adduunyada ka qayb galino waxana saldhig u ah bedelkaas walaalahay way ka hadleeno waxa la yidhi amba xisbi la wada urur la wada leeyahay amba wadan la wada leeyahay iyadoo aan ururadan jirin ayaanu ka hadleynay wadan la wada leeyahay wadan la wada leeyahay مانتنا وذلها شه الصومالي لان وحي كجرتها عديلي آنه هره الصومرين بين مانت كجرتها سواء دقر ميست ان وحا كدعي ولي كالسعودة صوم يلا سعانهود وين هبين والبقوم ما إيه إيهوهيني نبطوه وهي الدبكاسي هلكا كجوك سن ما يهدين نالكا وحكا قبل وذلها شه ودن كنا وأني تاسو كله وحكة قبطه، وحكة قبطه أنت أنا وحاسو دلعين أنا ضبك أسي أنت أنا هورين وين وحلاقة قبطه، ووحن كهل لإني أنا جيور دكتور علي خليفة الليل هدل كان أيام كجهل لإن أرين تاس ودن لو دليه، فيجن مركا وين اللي كيرو أركتي ثانة دوين إيسه، وحكي كله دل دلع أي ونقصه ونقدنا نقصه صعدنا هرجوك سنة إيسه وهلك معك قبنا إيسه. أنت لما هذا فيجن كله سعته وحوي باهي ذا وطن كنت الله
فقرك ودن كان يا الله أن وانكعود بالليست مالين وانكعود بالليست. أنت إن هلكم فرد ذا يا أنت يدا هلكم فرد ذا وذا قروح ذا بدن له من مثلاً سومالي لاند سوق مر أك دتك سوق السعودية اللي جينا يوم بابور للسعودين بس للسعودين أك وحيكون ليه. أنا بريت واحد أنه بلن لنا هيدتك كنول ستيد هاوس كا مدحدو دقار كمدانو تجيه. هرنا وان سكواركنا وان دحمري أنا جو ستيد هاوس هبين دم بان دحمري ساعات يبر بان دحمري. ده أنا جو قوم ما يسون أو سكالة نقد بان كصباح. سيدي أنو ليه مركز ركتو. مدحتو يدينا أنت وجرتو ويدين كاركيه مدحتو يدو أنت وجرتو أنت ويدين كاركيه. مركز لبق dabaqadood baa wadankan ku nool dabaqadan halkan soo fadhida iyo dabaqada halkan fadhida soo adamaydanka wana haboon tahay inaynu yeelano dad najaxay oo adduunyadoodii hagaajistay oo guriyo wanaagsan dhistay way wanaagsan tahay laakiin haddii la iloobo amba albaabka laga xiro dadka intiisa badan ee maatida wadan dhisi kari mayno marka wajeedadaydu waxa weeyi in la helo dhaqaale dadku ay u siman yihiin oo maasad gudoomiye aad baan maasadayn barnaamijkan waxa marti ku ah qaar ka mid ah shacabka Soomaaliland gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimada oo iyagu halkan su'aalo ka weydiin doona su'aalahaasi kadib gudoomiyashuna ay u jawaabi doonaan gudoomiyaha ururka talawadaag marka waxaan weydiinayaa wadanka waxa ka taliya oday dhaqameed iyagun baa siyaasadda qofkii Kenya u keena ninkii ururka haysta marka ma kuwaas u maaymiga kula maamulaya mise siyaasad cad baa meel kaaga taalo adigu ma wax maamulaya oo out bay inaga ahaanaya nimankaas professor ahmed sibaciis ma tir waxa weydiinayaa bisha July 2012kii bisha 9kii waxaad ku sharaxay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya waxaad ka heshay 8 cod baarlamaanka Soomaaliya isla bisha laftirkeeda أحمد إسماعيل سمع سبع شيء. إسلب بيش ألف تركي بيش ديسمبر واحد كتير ناس وشهن كاجي أها إن سوماليا لبس سكر أيو أنا يمكن سألت كورا لا يصادقوا أو واحد تري سوماليا ما هم لا بس سكر أيو لا ما ذي كوني بيحط مكي مبدأ سو بلا بدا متي بس صورة قال ما تهاي إلى إمك مرك هتا بعضو إلى هيك مرد يجي أحق أي دور تجاك سوماليا يتوب يا غلطة إن أنت على أي وكيلة تسويش لا ما عيوا محلامي عبد يوسف سؤال شو واحد ويدينا يا قدومي يا ورسياسات كورسات مدنى عبد الله الدروا مدنى قدومي يا ذلك نسومال لا والله سرطة وحرق هذه شيء سيستم قبيا لدد سينما دم بدل كرتا ما بجيبك بدل كرتا سيستم كان قبيا لدد عدي قواه مشاهد واحد ويدينا يا أرتد دمانت وسلامتي أنا دمانتي وحنا ودينا مشارحين تا وحد كبران تان وحنا هلك فدي أوا وضد دنيارو أنا كهذا وضد دنيارو وضد كدنيارا دا مركن سيفي كقادنا أمبان شغلا ودانونا قبيلة دا ما كسر إنسان أو وضد كهيمليا هدف من جل إنسان أو مناسة من إنسان شروعية أي دنيارا دو كل دقانته أو أس الشرعية إنه خوف كستاوح وبرتي وهو يديني يا تلوذك ما هو يديني يا سؤال ما هو يديني يا سؤال ما هو يديني يا ويا هنا نيرت هيا كسر هذا سؤال شيء ده وين رديو قراتان ويا إم بدن بفرت تاجي ما قاعد يقول كوبن ما حد بالله يدخل سؤال شو هو يديني وهو يا قدومي واحد كده واتس سجل الله ما أنت إن بلير قدر كوه كبد شاد وحسين دونتا أما أت سو ساري دونتا أما أت بدل إما دونتا هذا هو حين أجن هاي أن يقين سن هاي لما نليرتا هذا شو قراه وكيلة إني دنيرو بديهن ما لي ولا بدك على با كذا سيدبا سوا فشين سان نليرتا هذا هو أن سو ساري يا نليرتي هو رأي سوا هستي سيدبا سوا فشين سان أن أتان سكو صور ريو سواشا يسواشا هنا كاسينو بديه ولا بد بدن عايز كخسيا ده هرتا dhaqanka dhaqanka iyo siyaasadda anaga waxa noo qorsheysan in la kala saaro waxaynu ognahay imka in siyaasadda iyo dhaqanka isku milmeen oo asxaabteenii siyaasadda ay hoggaamiyaan oo leaders yihiin dhaqayaanadii anaga waxa noo qorsheysan dhaqanka in dhaqankiisa lagu celiyo
كرامتي سي شرفتي سيرو لهادو سياستنا اي سياسيتا اي اكثر سياسه مثلان دليرلا ما ها كوي هورايس هايستو بارلمانكي سوماليلاند بينو ارغناي ان بد بد كو علينيس دليرا ودنكا تلديد انو ديبينا سيده لوو امين كرا كو ودن بو عصب waxay ka imanaysaa adigu dhalinyaro marka aad tahay qofka dhalinyarada soo dooranayso qabyaalada ku soo dooran marka ugu horeysa ku soo dooro aqoontiisa hadal laakiin dhalinyaro qabyaalada ku soo dooratay aad keento uu ku dibinaya waxba ku kordhin maayo waxa marka aad u baahantay qof dhalinyaro aqoonyahana inaad qof ku soo doorato qabyaalada ku soo dooran waad maasantaa walaal waxaan jecelnahay su'aal muhiim ah ka jawaabo aynantu halka dambe inagu waydiisay waa su'aal la fadhabaro ah dhalinyarada qaranka oo ah jiritaanka umadnimada dawladdan su'aashu waxay ahayd markay dhalinyaradu shaqooyinka doonatay CV-yada xiraystaan cadaalad ma helaan habkee ayaad ku maamuli doontaan qof kasta xirbadiisa aqooneed ma ku hagi doontaan ma ku shaqsiduu cadaalad u heli kara marku hab shaqeedka u marayo walaalayaal anigu markan rooda ahay waxaan ahay qof la nool duruufaha wadankeeda dhalinyarada dhalinyarada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland markay shaqooyinka doonanayaan waa duruufta ugu adag ay maraan dhalinyarada lixda gobol ee waaweyn ee dalku dhamaantood caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland bay shaqooyinka doontaan waxaa jira dad dhalinyaro ah oo hooyooyinkood iyo waalidintood yihiin dad danyar isla markaana ay shaqo u raadin karin shaqooyinkuna ay yihiin kuwa hab qabaayila iyo xoog weyn lagu galo ururkooda wuxuu ku maamulayaa waxa dalka u dhisan wasaarad leedahay wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada qof kasta aqoonta uu bartay iyo CV-giisa wuxuu ku soo xirayn doonaa wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada wasaaraddu waxay aqoon doontaa inta injineer sanadka uga soo baxay jaamacadaha inta mechanical bay baran doontaa wasaaradda ayaa shaqo geyn doonta dhalinyarada iyo xirfadooda aqooneed ku geynaysa hay'adaha iyo kambaniyada soo kordhinaysan bismillaahir rahmaanir rahiim horta runtii waa su'aal wanaagsan waxaad moodaa Soomaaliland qofku markuu xilka hayo saacabka u tuntaa runtii marka meel idinku yimaadaan wasiir wasiir saacabka aad ugu tuntaan markuu xilka hayo su'aal ma weydiisan ama tiraadaan war shaqada iyo shaqada iyo shaqadaas aad ku fiil garowday maxaad qabo weydii laakiin ninku maro meel meeshii ba ka tagay de waxay noqonaysaa ma garanaysaa in dub loola xisaabtamo wixii ka dambeeya ana waxaan qabaa shaqo kasta oo public service oo loo qabanayo ummada inay khibrad tahay dadkuna ay calaamad su'aal gelin karaan hadii qofkaasi markii hore shaqadiisii hore u qaban jiray uu ku fail garoobay inaydan marka dambe iska ilaalisaan dad badan oo ku fail garoobay way jiraan anaga laakiin ragalkayaga iyo shaqadan qabanay intii aan joogay anagu ee koobnayd wasaaraddeeda ma keelisaan wana maasanta asalaamu calaykum aan buba بسم الله الرحمن الرحيم aan horadu soo shaqaysay qarankan hadii mar labaad lagu doorto waxa soo kordhinaysa in yar hadaan idin iftiimiyo waa kaliya ku filan waayo aragnimada aan u leenahay ama u leeyahay shuruucda iyo qawaaniinta iyo xeerarka dalka iyo dhibaatooyinka haysta maanta wixii aynu kaga bixi lahayn baan hayaa tusaale kulli hadaan idin tuso waxaan ka waraynaa adduunyada caalamku siduu u dhaqmo inuu leeyahay maalmo doorasho oo aan horena u soo dhaqaaqin dibna u soo guurin anaga waxa naga go'aan anagoo waayaragnimada siyaasadeed iyo shuruuc ee dalka aanu leenahay ka duuleynaa inuu qarankana yeesho maalmo cayiman oo doorasho oon horena loo soo dhigin dibna loo soo dhigin lagagana baxo muranka madhaliiska ah ee ragaadiyey kala kaxeeyey kala fuquuqay bulshada Soomaaliland buuba adiga oo golihii sharci-dejinta jooga ayaa laba jeer xildhibaanadii hore korsoosan sidee lagu aamini karaa mar haddii markii aad xildhibaanada ahayd aad dalka ku ciish kordhisateen imigra aad leedahay su'aal wanaagsan laba jeer baa anagana loo kordhiyey sidee idinkoo idinka la idin kordhiyey aad soo u soo afjari kartaa in muddo kororsigu sii socdo annagu horta anagu ma naan si kordhin jirin marka koowaad golaha wakiiladana sida xeerka iyo dastuurku qoray waxa bedela golo la soo doortay haddii la waayo kor iskugu imanaya laakiin anagu maxaanu rabnaa shuruucda inagoo dabaqaynaa inaan la waayin shantii sannaba iyadoo maalin cayima leh in doorashadii wakiiladu dhacdo oon muddo kordhiniman inag halkaa fadhiyo yidhi bareer madax ku doonaysa adeer weligey bareer wax kuma doonan kumana weydiisan waxbana aygu siin anigu waxaan wax kaaga doonayaa waxaan dalka u soo qabtay haddaad igu siinaysay haddaad igu diyeyso wasalaamu calaykum waa waasad gudoomiye waa waasad tahay
أنا سؤالها ويصون نغ قف قف أنا أبغى أحمد دقيسن أبغى أحب آخرين هم بسؤالها يقول سؤال عليا هران وجد جوابي جوابتك أبغى نوح ويه مايا أنا سؤال شو كوبي يا وح ويدين تونا ورسالات كرتشو عبد الله يا أحمد محمد سؤال شو ويدين واحد هاي دنيا رضا سادوك تين مركو أروح أتكدر تان عط عاد كذا كذا عاد كذا كذا أنا سالم وامد أدنى نقول قارسان ما أنت مركز عاد كهشام هذا سويش بس عليهم لأن يردوا حكى دون سان عاد أنت هالك جوك تباه يقارن هذا هاي مركز عاد كهشام ما أنت بريت طالع مركز سبولي ستان لما لأن يرد الباب هذا كسر خلاص دوتان أرن كاي يضع أوركا رجيو ما دام ما قاعد أقول رجية أو رجية تفسر لأن يرد أرن كاي سكان حكى قاعد السلام عليكم magacay waxa saal gale horta dama waa ragba cid su'aal weydiinay sadanka wax barashada ka socota maadaama aanu aan daayarowdo inta malaha meeshaan aan ugu yarba waxa sheegaya waxa weydiinaya dhamaan ururada wax barashada dalkeena maanta ummadi meesha ka xumaata ama ay ka hagaagtaa waa wax barashada maxaa idin ka qorsheysan wax barashada dalka iyadoo waliba ay ku qorantahay afka qalaad dastuurkeena uu sheegayo luqada ugu horeysa waa af Soomaali taguciitaana waa af Carabi luqada Ingiriiskana ay wax ku qoranta oo general taa la isku fahmo laakiin sidii luqada Soomaaliga waa wax ardayda nagaadiyay in ardaydu taxan kara dhacaan qaar koodna ay ku soo bixi waayeen wax fahmi waayaan maxaa wax barashada ay ka qorsaysan waxaan su'aasha weydiinaya professorka Ahmed Maacis oo tarbaan weydiinaya magacaygu waa Aydirus waxaan ku weydiinayaa gudoomiye طبعاً سنة كبدن بعد كهاد ليسا سمال لانو ميدا إن وحن حقت كوهينا وركا قلنا هلا بره هير كليات هير كا جا يو حوي ام بيشرد حي شو هسا نقول جواب إن سؤال بكو الرئيس سؤال شو هو برشاد بعيد كقرش سن سؤال شو دل يرد يين كاسي وستو سي ويدي فرتي إن والله قلنا قلنا قدر والله شيء لكن waxaa rajo ay aaminsan tahay maadaama shacabka 470 oo dhalinyaro iyo dad yar daayir u badan yahay in la soo laga shaqeeyo oo la keeno siyaasad kobcinaysa xuquusha iyo horumarka dhalinyarada kana saarisa fikrkan isnaaybka iyo qabyaalada taas way noo martay waxay noo tahay qodobadan aaminsanahay qodobkan hadaan ku soo noqdo waxbarashada maxay idin ka qorsheysan walaalayaal marka doonaysa inaad wax xaliso waa inaad ogaataa dhibaatooyinka jirta waxaan ognahay waxbarashadeena guud inay aad u liidato manhajkuna uu liito saacadaha curriculumka uu baxana sanadkii ay aad u yaryihiin waayo anagu waxaan ku soo baranay 900 saacadood baan sanadkii wax ku soo baranay iminkana 450 buu marayaa waxaan u baahanahay inaan dib loo eego manhajta aan wax ku barano waxaan dib u baahanahay inaan u barano oo aan dib u eegno in ardaydu skills-ka ay qaadanayaan sidan haddu wax u yeelan si ka duwan in loo dhigo waayo dalma kaco mana hormaro ilaa wax barashada wax laga qabto marka siyaasad ballaaran oo runtii dib u habeyna ayaa anaga nooga qorsheysan xiliyada qaar laga bixi jiray inaga galaaska toddobaad kaga baxay iskuulka ma ismaqleyna su'aasha soo su'aalo muhiim ah wax barashadeena professor kan oo ka hadlay dad badan ba ka hadlay wax barashada ardayga 7 ka baxa bariga hore wuxuu shaqo tagay shirkadaha manager buu noqon jiray aqoontiisu top ahayd oo Wednesday maanta waa arkaysaa inaan jaamacad ka baxay oo waliba master sita oo haddana aan sentence amba report qori kareynin wabeenba been ma jaamacadeena iyo wax barashadeenuba waxa weeyaan waxay marayaan halkii ugu hooseeyay baaba ahayd principalka iyo bonusiga dawladnimo ayaana mas'uuliyad leh in jaamacada laga ganacsado waxbarashada ay ganacsi noqoto anagu waan ka soo horjeednaa mana dhici doonto waxa jira wax la dhaan vocational trainings iyo technical ba jira maanta waddankeena waxa ka shaqeysta waxa weeyaan waa yemeni dadka ka shaqeysta waxa weeyaan waa technicians marka waxaan anigu aanu dhiri gelin doonaa inay farsamooyinka gacantu ay noqdaan priority hadii la ilaado aad ma noobasantay waa maasantahay waa soo gabagabeyn doonaa